mani weeye guurkaygu meherkaygu waa qaali ragga kaan midhkaa haysan mar salaami aan maayo muxibiya jacayl daaye mid inaan la haasaawo maankaygu ima siiyo wax unbaa mulaax yeesha min yaraa min weyn diida martisoorka ruuxdaydu ninka manida weeyaane masalooyin kala taagan horta maalin gudaheeda wax mideeya baa jooga waa duni miskiinkeeda midowgiya caddaankeeda mid sariya midkii hoose ka midaysan qaabkaase haddaan mariyo xeerkeeda malabsigu qurxoonaaye murmuursi lacag baa leh mar haddii la wada qaatay in munaafac loo yaaco maxaa aniga iga reebay maan mara hanaankeeda iyo marinka ay taallo gelin kii imuuneeya ku mabsuuda quruxdayda midabsamida igu raaca magaciyo intaan siiyo kolba meesha aan joogo marka aan masruuf beelo maandhaho miciin raadi ama moose hadalkiisa micnihiiyo ujeedkaygu kama maarantaan guurka anna lacagta kama maarmo mar haddaan la kala maarmin ma la isku wada maarmo anna manida la isiiyo ninkaan aniga iga maarmin lacagtiisa kama maarmo isku maaran weeyaane haddaan anigu kugu maarmay igu maaran goortaada kaliya dadka kama tiriso mana tiriso balse mararka qaarkeed iyada ayaa nafteeda uga waranta maansooyin taabanaya nolosheeda waana tan mid ka mida maansooyinkii Caraweel ay u tirisay gayaan ay ka xulatay kunkii ay dumarku la koodi jireen naftayda nafteedii oo soo kuguma nooxsado naxlimaanka gaadhiyo soo naafa maadilin neecawda caashiqa soo nuugi maad odhan soo nabarradaydiya nacas hore warkiisii naashnaasho kama tihid hadda noogi mahayee nabdigiyo bogaagaan soo kuma nagaan karo kuu nooli aniguye macaan ma isla noolnahay naxariista caashiqa nuxurkeeda garanaye nasab iyo nindoorow xagee baad ku noolay nafaqeeyahaygow nalkii caashiqaygow nuurkii darajadaydow dadku maaha wada nooc aadmiga u naxayo marna jaxa yidhaahdee naxliside warkiisiyo nuxnuxlaha iska ogow kuu nuglaaday aniguyo kolla kuma nacaayee hadda naaga badaniyo iga naarbashaydaan nafta kaaga dhigay hooy hadba aad ku nagidee adna nuunahaygow jacaylkii nagaadee naanay sareebaan kaa naawilaayaan waad mahadsantahay walaalo horta maansida maxaa la odhanayay nuunahayga la yidhahdaa halka reer magaalku ama qolyaha ingiliishku ay isticmaalaan baby anigu nuunan isticmaalay sababta ayada af Soomaaliya waxaan horta maansidaasi waxaan ka curiyay de waa dareen uun maaragtay aniga xaggayga jacayl waa ku kale ha sababtoo nafleebanay buku hayaa dubisu waa ma bari weyn jiray way iminka waa xagga lacagtana badashiye geele wareegtay waayay gabaygaasi nafleyda ah bal taariikhda shakhsiyadeed ee kugu dhalisay hadii aad labiyo wallahi waad iska dareemi karaysaa qofku dareen markuu leeyahay de wax badan ba ka dhex guuxi karaya marka maasadaasi waa jacayl anigana sameeyay dareen aniga iga dhex guuxayunaha Caraweelo waxa ay suugaan ku bidhaaminaysaa barwaaqada dhex taala dalkeena waxaana ragga iyo dumarka hankoodu yahay qurbaha ay sharaxaad ka siinaysaa macaanida iyo wanaaga ka buuxa dalkeena waxaana maansadan iyada ay ku timid ka gadaal markii mid ka mid ah asxaabteeda qurbaha uu soo bandhigay in ay dalka isaga baxdo haddaad buuro fuushiya haddaad raacdo baabuur ragga badi ahaantood haddaad baydh ka noqotood uma bogin tiraahdaba midka calafku beegsado boqorka xukumayo adoon bari la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa aan yara bayaansho barta aan u jeediyo warka baalka taabtee boo aragtidaadii anoon baran jacaylada buugooda weli qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteeni sawtaan bastay iyo noqday ruux bar loo dhigay holiyowga caashiqa waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxa baran layd adigoo bu'aaliyo bartamaha wajeer iyo beledweyne iyo luuq boosaasa deeqiyo dhulka bilicda wacan ee maydigu ka bixi jiray barqay la socdaal gala buuraha sanaaga ee quruxdooda loo bogay badhan iyo hadaaftimo bahdi ceeri gaabo intuu roob barqadii helay baliyada xareedii baalaha ka joogaan baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaal u jiifaan barbaartuna gadoodii goor hamaynbar ay tahay
haasaawo loo baxay gaaraabidhoodkuna nuurkii ee babaaldhigay bixinayay fiidkii balwadiiyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay heellada oo berisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahaygo bilcil hoostii sheekada kuu bilaabilaayo sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayeen burca iyo hargeysiyo boorama wajaaliya ilaa buurta shiikh iyo bixinduule iyo xeeb beertii jacaylkee boodhari ku aasnaa barbaraan tegaynaa taariikhda baal dahab dhulkii looga beeree guuluhu burhaantiiyo ku ballaadhshay quruxda hodan lagu bariidshiyo batalaale dhaayuhu ishu kama bobogatee ayaan booqan layno baryo socodku marilayn dabadeed badhaadhiya baar dheere iyo jilib birqod iyo awaariya gaashaamo bari iyo biyihii iyo mayskiiyo bayriya galdago baan kaaga baaqilaayo barti laygu dhalay iyo hawdbaallihiisaad ku bariisan laydo baryo raar ka dhigan layd xamar lagama baaqdee beerihii afgooyaan cambahoo bislaadiyo babay kaaga gorilaa waxaa soo dalbarasho ah waxa boowa kuu dheer bilis baanu ahay qurux maariin bidhaan loo wada bogaan ahay nin wuxuu u baahdaba marwo baahi tirayso basarkiiyo asluubtaba ku barbaartay baan ahay garaadkaygu waa buux runta lagama baaqdee qof jacaylku biyo dhigay oo bislaatay baan ahay been kuma ladhaayee qudhaan kuu binayn laa sandanadii bilaydii halkii boqorku degi jiray bilicdii qardhood baa nafta baahi tiraysee sowmaanad bogateen intaan raacno baabuur bahdii reer cadaadiyo ceelbuur agtiisiiyo ciiddii burjigalayd baydkii caabud waaqoo bulshadiisu wacan tahay sow bidhaanta eegmada dhaayuhu ma booqdeen waxba hadalka yaan badine haddaad boowa iman layd bartii dhaqanku yaaliyo jigjigaan balooley kaaga boodilaayo burcadkiiyo labeentii ad ka baadiyowdaad bismillaahi odhan layd dhulku kala bidhaan lehe sool baa laheediyo bartamaha darwiishkiiyo baradii garaadada fardahaad ku boodiye buuhoodle wacana waad mahadsantahay horta maasada buuhoodle la yidhaahdo inankaa maan jeclayn laakiin waxaan nahay dad asxaaba in badan qisadeeda waan sheegay oo waxaan ii sheegay dad meelo badan baa laygu weydiiyey wiilkaasi wuxuu igu yidhi ismaane haddaan afrikadan kaa wado oon halkaa ku geeya anigu aan joogo inanka wuxuu joogay qurbaha ka waran markaaba waxaan ku yidhi qof dalka jooga oo maxaa la odhanay sheegay quruxdaa iyo qiimaha ku dalxiisa haddii aan kuu noqon lahaa sidee jawiga u dalxiisi lahaa marka masada sidaas bay ahayd goormaad ogaatay inaad wax urin karto oo aad tirin karto gabayo shaashayo horta waxaan iska hibo ilaahay subxaana watacaala qofka siiyo anigu yaraantaydiiba waxbaan curin jiray inkastoo la isdhigi karo qaybo ka mid ah familigayga ama dadka ay dhalay baa abwaana ahaa haddana maxaa loo odhanayay anigu anoo yar baan ogaaday inaan wax curin karo waan isku diday jiray markaan iskuulka dhigan jiray oo kaleeto waxbaan samayn jiray sidoo kale markaan arko wax qofku sidiisa wuxuu ka hadlaa ama ka gabayga ka keena waxyaalaha asaga dareenkiisa marka anigu waxyaala dareenkayga aan arko baan isku day jiray inaan sameeyo kadib waxaan arki jiray anoo sameeyo dareenkayga wax ka hadlaya sameeyay sababtaas kadib waan sii waday heer aan banaanka u soo saaray oo yani wixii urkayga ku jiray ay banaanka iga yimaadeen oo aan noqday qof bulshadii wax u soo gudbin kara marka yaraantaydii waan curin jiray laakiin xilli aan fogeyn baan wax soo saaray ma xasuusan kartaa waagaagii aad wax curin jirtay ma xilligii aad miyiga joogto geela iyo ariga la joogtaa ma markii aad ka soo baxdo reer magaalka xoogaa soo noqotaa waqti ahaan haddii aad noo xusi karto goortii ugu horreyso aad is ogaato inaad wax tirin karto markaan yaraa oon baadiyaha jooga horta waan buraanburi jiray hablaha buraanburka tiriye maxaa loo dhan ii sheegay waxa ka dhaca miyiga marka la joogo aroosyo marka waa laga buraanburaa habluhu marka qaybi waa qayb iska soo daawasho tagta iyo qayb buraanburta hablaha inantayga buraanburka badan iyo waxaana waxaan jeclaan jiray inaan barto buraanburka ka barto maxaa loo dhan aniguna inaan isku dayo waan ka buraanburi jiray inkastoo xilligaas aan ahaa qof yar aan ahaa waan isku diday jiray kadib marka aan wax curinta bilaabay waxay ahayd intaan waxbarashada bilaabin magaalada kusoo biireen miyiga ka soo tagay bay ahayd buraanburadii hadaad xasuusato oo aad hal iyo labo waa jeclaan lahayn intaa wadayaashu ilaan way arkeen gabayadaadii waxay oran karaan hadday buraanburto ama buraanburi jirtay caraweelo sidee buraanburkeedu ahaa horta walaahi buraanburadii horta aad wax ma uga xasuusta sababta waqti hore ay ugu dambeysay kadib maba arkin horta meel lagu buraanburay aroos waa xataa aroos tago yaraantaydii man xusuustaa
aroos iminka ma tago waayahan ma tagin laakiin qofku yaraantiisa wuxuu sameyn jiray wax unbuu ka xasuustaa waan xasuustaa waxaan oran jirnay nadalguyay dhibic yaro hoobay dhalowliyay wax sidaa u eego isku wada dhaca intaan ka garanaya kuayl halmar nadalguyay dhibic yaro dhalowliyay yani gabadha dhalgubay u eg tahay dhibicda roobka oo kaleeto dad waxaana dhalay cajiiba dhibic dhalowliyay balaxamay yam nadalguyay dhibic yaro hoobay dhalowliyay wax sidaa waa inta kala damaan garanay hagaag guud ahaan intaasi ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka sooyaalka nolosha ee TV-ga RTN mar kale magacaygu waa Shaashaa